مسؤولين تسر سراء وسارة دهور مرين تمالية ده سوماليان ايا ماان تهور تغي غولها وكيلة ده يغونا اوغود بيه وحكا بدل كيه كابيستا لغو سميهي حيرار كالا اه حير كمامل كيه مالية ده قرنكا حير كدخليغ عشورها مسؤولين تاسي هور تغي غولها وحا كميدها وزير كهور مرين تمالية ده سوماليان سعل علي شيري ياغا سيمها قودة وسارة دهور مرين تمالية ده اوغو هورين وزير كهور مرين تمالية ده سوماليان سعل علي شيري waxuu faahfaahiyay sawaha wax ka bedelka lagu sameeyay xeerarkani gudoomiye saaka waxaanu golaha u hornimi wax ka bedel kaabis yaan sixin laba xeer oo la xiriira nidaamka maamulka maaliyadda dawladda ee fagaalada loo yiraahdo BFM labada xeer ee wax ka bedelkooda aanu u soconaa waxa weeye labada xeer xeerka maamulka iyo maaliyadda qaranka xeer lambar 57/2016 iyo xeerka dakhliga guud xeer lambar 27/2016 haddii aan ku bilaabo xeerka maamulka iyo maaliyadda xeer 75/2016 xeerkaasi wuxuu ka kooban yahay 17 qaybood iyo 27 qodob ka kooban yahay. Ujeedada guud ee xeerka laga leeyahay waxa weeye inuu dejiyo nidaam cad oo xaqiijin kara hufnaan, daahfurnaan, isla xisaabtan dhammaystiran oo lagu maamulo dhammaan arrimaha khuseeya maaraynta maaliyadda dowladda Jamhuuriyadda Soomaaliya. Xeerkaasi markii uu dhaqan galay waxaa ka soo baxay gudaloolooyin iyo qabyo waana sida caadiga weeye xeer kasta markuu dhaqan galo ayaa waxa ka soo baxa waxyaabo ku qabiya waxyaabo ka maqan iyo waxyaabo u baahan faahfaahin iyo waxyaabo u baahan kaabis si haddaba gudoloolooyinkaas iyo qabyada ka soo baxday loo daboolo waxa lagu sameeyey dubeegis iyo kaabis iyo duba habeen baa lagu sameeyey xeerkii dib loo soo habeeyey ee kaabista lagu sameeyey waa ka laydiin qaybiyey ee miiskeena saaran xeerka labaad ee aanu golaha saaka horkeenay si loo ansixiyo wax ka bedelkiisa waxa weeye xeerka dakhliga guud iyo cashuuraha Soomaaliland xeer lambar 72/2016 xeerka labaad wuxuu ka kooban yahay 6 cutub iyo 34 qaybood iyo 294 qodob uu ka kooban yahay xeerku sidoo kale markuu dhaqan galay waxaa ka soo baxay khaladaad gudaloolooyin si haddaba loo qabiyo tiro loona saxo wixii u baahan saxid iyo faahfaahin iyo kaabis waxa wax ka bedel lagu sameeyey 36 qodob waxa ka bedelka qodobadu ay u qaybsamaan 3 qaybood wax ka bedelku qayb waa qayb typing errors ama qoraal khalad qoraal uu galay oo laga saxay qaybina wax weeye waa qayb tixraac khaldan laga sameeyay qaybta kale waxa weeye waa qayb u baahan istuutaag iyo wax ka bedel wax ka bedelkan iyo saxidda labada xeer waxay xoojinayaan isla xisaabtanka hufnaanta iyo daahfurnaanta maamulka maaliyadda dowladda waxaanu ku kalsoonahay in goluhu uu ansixin doono soo jeedimadaas wixii faahfaahina ee loo baahdo insha allah marka soo akhridaan diyaar baanu idin lanahay ujeedo wax ka bedel iyo kaabis xeerar mudane gudoomiye waxaan si sharaf iyo maamuus leh kugu soo gudbinayaa wax ka bedelka iyo kaabista labada xeer ee kala ah xeerka maamulka maaliyadda xeer lambar 75/2016 iyo xeerka dakhliga xeer lambar 72/2016 ee halkan ku lifaaqan
سياد رادد مدة لجود يومية وحرجينا يا إن قلها وكيلده كجودن دونه وشبات كودة السوري جا وحكبدلك يكابست حيركن الله مهله مدن موسى بيح العبدي مدحويلها جمهورية سومالي الآن وحين مهلكن كوه إن أولين وجوشوا جود بيجي مدحويلها جمهورية سومالي نوجوشوا جود بيجي وحكبدل يكابس لغو سمين يلا بحير وحير كمارين تمالية ده يحير كدخلية لبدا حير وحن شعر هاي إن بركة كواد إن لو قيبيو مدن ياشا وأي أديبان مدن أول بايسيان لبدا نقل كمد أح لبدا حير ايسيان دي لها يدمو بانتا إن قيبين ثاني وحي نقوني ساو كلية إنو ينفسي وزيركو انترنكشن وكبحيو باهيه كياني إن لسمايو بدل كان يكابستطن إيو هردع قصاب سنسياد وغايستان كونسبتي قود أما فكر قود وغايستان إن لماذا حيري دين هوريا الله كدبنا مدنياش ويسو آخر السنة وآخر سكي كواد marka loo eego golaha maanta oo akhriskood buu galaya marka labaadna waxa loo gudbin doonaa gudiga dhaqaalaha ee golaha oo iyaduna soo fududeyn doonta kana soo niqaashi doonta iyaga oo la tashanaya tiimka sharciyaqaanada ah iyo la taliyasha xagga dhaqaalaha ee golaha jooga kadibna waxay ku soo noqon doontaa golaweynaha marka waxa furmi doora waxa la wixii looga baahdo gudiga way u yeeran kartaa wasaaradda iyo madaxdeeda si ay wax uga weydiiso gudiga dhaqaaluhu hadhowna golaweynuhu wixii uga soo baxay uu u yeeran karaa wana weydiin karaa si uu tafsiir uga weydiiyo gudad cunnaabi MMTV Hargeysa.